maanta waxaanu farxad halkan inuu nagu sugan yahay jeemaankii arrimaha siyaasadda oo aan ka wareysan doono halka ay marayso siyaasadii Cabdullaahi Gaabane ee mustaqbalka meesha loo socdo jeeman soo dhaw adoo ku bilaabaya magacaaga magacayga waxa la dhahaa Cabdi Maxamed Faarax naneeskeygana waxa la dhahaa Macaash aniga waxaan u xilsaaran yahay team Gaabane 2027 campaign as a chairman marka maanta waan kusoo dhaweynayaa midii aad i tiri meesha inaan imaado farax bay ii tahay waxa meesha i keenana waxaa weye waxaan rabaa qaabka siyaasadda in aan ku buuriyo tiim Cabdullaahi Gaabane wixii noo fulin iyo wixii aan noo fulin kabtan aan ka sheegay idaacadda jeeman siyaasaddii way yar bilaabatay inkastoo xilligii kampeynka aan la gaarin marka mudane Cabdullaahi Gaabane uuba sheegtay in uu taagan yahay doorashada soo socoto bal noo xaqiiji arrintaasi miyuu taagan yahay Cabdullaahi Gaabane doorashadan dr Cabdullaahi Gaabane uu taagan yahay doorashadan 2027 taagnashadiisana sida hore u taagneen oo cadcad buu taagan haye marka ololihiisa doorashada Cabdullaahi Gaabane maadaama chairman aad tahay qaabkeed u wajahaysaan xildhibaan inuu ka noqdo Cabdullaahi Gaabane Garissa Township wuxuu nafis xildhibaan inuu ka noqdo Garissa Township aan aad ugu hanweynahay asagana hadaf siyaaso ayuu leeyahay sida hadda baahida badan ee hadda muuqato jaceylkiisa Garissa Township la sii jeclaanayo ayaa maalinba maalinta kale aad xusuusi yeelanaysaa insha allah haddana siday ku socoto saan hadday ku socoto gambarku ku fadhiisana insha allah Cabdullaahi Gaabane doorashada hadda ugu dambeysay cod badan ayuu helay taageero badan ayuu helay mas leedahay taageerayaasha weli way jiraan maxaadse ka duwan oo aad samaynaysaan tookadan marka taageero aad u ballaaran ayuu 2022 u haystay haddana waxay u eg tahay taageeradii uu 2022 haystay inay afar jabbaar ay nagu soo darsantay waayo hoo sidan hadda in hoggaan quman oo asaga ma lahayo marka sidaa awgeed waxay ku tusinaysaa in bedelaad ay u baahan yihiin oo baadada bedelaadka ee Cabdullaahi loo qabay in ay sii kordhiso maalin maalinta kale ka baxdo maadaama jeemaanka aad aqoon badanna u leedahay mudane Cabdullaahi Gaabane muxuu uga duwan yahay siyaasiyiinta kale maxaadse isleedahay dadku ku daawanaya ayaad uga gadi kartaa Cabdullaahi Gaabane inay doortaan ama u yahay qofka ku habboon kursiga ama Garissa Township wuxuu dadkan kale dheer yahay horta ninkan waa nin mutacallam eh waana nin takhtar eh waana nin siyaasi oo takhtar eh marka labada fursad oo siyaasi iyo takhtarnimo uu isku darsaday haddana waa nin muslim oo diinta shaaceeda ay ka muuqato waana nin aad u furfuran maskaxiyan waa nin maskaxadda ay ogolaani anig nin la sheekaystay la xiriiray la dhaqmay ayaan yahay shanti sare horaan soo dhaafnana in jagada nayto jeemaannimada ayaan ka haystay kampeynkiisa haddana jagada ayadaheed ayaa la igu reebay sidaa awgeed ninkan Cabdullaahi waa nin macquulgal ee intii dad bilow aadan adduunka aan la dhaqmayay nin asagoo kale eh oo haddana hadaf in madaxtooynimo ku jirto oo haddana rabo inuu u khidmeeyo ummadda Garissa Township oo kale lama helayo dadka waxaan rabaa in ay safarta nayto noo dhagalumlaadaan oo saanka ay la gartaan jeeman ka war rajada iyo siyaasadda Cabdullaahi Gaabane sida weeye hadda rajada Cabdullaahi Gaabane hadda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay hadda annaka farax baan la joogi lahaan oo waqtigaaba nagu dheeraado waxaan leenahay siyaasadda beriba maa loo dhaqaaqo waayo ninkaneyd hadda sida annaka aan aragnay markaan xaafadaha iyo deegaanka iyo dadka soomaaliweyn ee gaar isku nool baahida iyo dhibka ka muuqdo markaan aragnay ninkii bedelaad ka keeni lahaa oo dadka wejigooda farax ka muujin lahaa inuu isaga yahay marka ninkan nin dhaarasho u dhiman unbay u eg tahay wixii malkumood waa gooni xiriir intee la'eg ayuu la leeyahay bulshada Cabdullaahi Gaabane tan iyo markii uu waayay kursiga xiriir intee la'eg ayuu bulshadii iyo dhalinyartii uu weli la leeyahay oo ma ku xiran yahay aad buu ugu xiran yahay Cabdullaahi Gaabane hadda sidan asaga oo xil haynin arrimo badan ayuu bulshada la qabanhayaa nin bulshada ka maqan male dharaad weyd hadda wuu noo imaaday wuu noo hambalyeeyey wuu noo mahadceliyey sida aan u garab istaagnay inaan isku duubasho iyo midnimo aan muujinana wuu sheegay haddana asagoo sidaas oo xafiisii xil aan haynin yuu dadka hadda u khidmaynayaa oo arrimo badan oo ummadda uu kusoo gargaara ayaa jira waxaa jirta madrasayaal badan oo uu dhisay
وحتى وفرد دونه ديزن بإن شاء الله ومركل لك قالوا وحاكلوا جرتا عيال البضنة والنوتري وحاجر تا ميرا بضنة إن جمعوا جي وقت الكامبينك وإلا يهد البيئة هان لو ماري سنة بيرا عن الوقود أخنا إيه لو قمت علنا بات هاي شايمان ما دام حدا سياسة دي ولي آن لقارين لكن سي قبان قابد اللغو سيجرو كشايمان أهان محيط هاي طلابة دا حكتة آت سمين سان أديك يوجد ديگاغا سي siyaasada looga mira dhaliyo siyaasadan waxa looga mira dhalin kara anaka meel kale kamaan imaanin reegaar Soomaaliweynta ku nool magaalada aan la joogna waxaan rabnaa safartaneeyto siyaasada in siyaasad in olol qabiil aan ka dhigin oo siyaasad Soomaaliweyn aan u fidan aan noqono fikradda Dr. Cabdullaahi uu watan waxa waye mid muslimka iyo Soomaalida dhamaan gaaris joogto lagu mideen laha oo baroorta ka muuqato iyo rafaaq in dibkan hadda ka muuqato oo meelay badan ay ka tabanayaan in inta looga tiri lahaa maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku daawanayso adoo ka gadaya ama ka dhaadhicinaya inuu yahay Cabdullaahi Gaabane qofka ugu haboon ee kursigan xildhibaanka Garissa Township doorashada soo socota lagu aamini karo inuu yahay aniga dadka township degan ayaan kamid yahay marka maadaama dadka township degan ayay dhibaatooyahan haddana wajahayaan kama marni kamid baan aadan ka ahay marka mar walbana inaan sahminno oo maadaama magaalada aan deganahay sida buraqasooran aan ku geli lahayn hoggaan fiican oo ilaahay ku xiran oo dadku u khidmayni oo nin aan ka eexanaynin sida lagu heli lahaa ayaa saankan aan mahayno midaan haddaan helno annagoo dhanba baahidu way naga bixi anigana baahidu way idan ka bixiyo meerdalka guulka Cabdullaahi Gaabane wada qaybsanaynaa marka hadda arrimaha siyaasada ee aan wadno waxa waaye annaka haddaba kambeynka waan bilownay hadda arrimaha kambeynka annaka sanad buu noo socdaa in guryaha baan mid u tegahayna annagoo rag iyo dumar iyo dhalinyaro odayaal leh dadka baan ku boorinaynaa inay sida guul aan ku gaarayno in Cabdullaahi Gaabane saboodna la siiyo sida hadda aan arkayna dadka magaalada xoogooda Cabdullaahi ayay taageersan yihiin wax kaloo hadda Cabdullaahi matalay oo lamid ah oo hadafkan hadda aan ku socono iyo baahidan hadda aan ku socono na wajahayso noo gudbinaya oo na gaarsiinaya waxaan asaga ahayn malaho mid aan shicibka Garissa Township degan meel degnaadaan Soomaali weyn way ka dhaadacday madana Cabdullaahi Gaabane uu tartamay uu tanaasulay markii dambana isagoo fiirinayo horumarka reer Garissa iyo midnimadooda marka Cabdullaahi siyaasadiisa tokadan waa sidee waa mahadsan tahay sharci iyo tanaasulkii maxaa ka dambeeyay marka waa mahadsan tahay waxaa na qabsatay in 2022 electionkii doorashada kadib in gambarkii la soo celiyay Garissa Township oo ayna ahayd oo ayna mudnayd Dr. Cabdullaahi Gaabane inuu by election ku ka qayb qaato markii aan guddi ahaan aan u fadhiisanay oo aan dhaqtarka la tala wadaagnay dhaqtarka asaga wax reebayay in uu tartamo oo gambarkaasi ta by election lagu soo celiyay uu ku tartamo ma aysan jirin asaga ma rabay inuu tartamo oo by election ka ka qayb qaato rabay marka annaga guddiga ayaa gacanta qabanay annaga oo istusahayno maadaama maysimoa Dr. Cabdullaahi Gaabane uu ku socday tikidka Azimio dowladdan ay u badatay dhinaca UDA wasiirra iyo wax walbana la hagaajiyey UDA markaasay ta tikid ayaka oo madaxweyne wataan wasiirro wataan tikid UDA bay ku tartamayeen saa awgeed ayaan uga talasulnay annaka waa isku turnay sifa istaraatiijiya kale aan u hagaajino haddana istaraatiijiyaha kale maanta aan la imaanay waxa waaye qaabka kambeynka ina 2027 insha allah ninku ilaahay gaarsiiyo ninkii nool baa arki doonaa soomaali weyn waxaan idan ka rabnaa inaad garab buuxo aad nagu siisiin.